gabadhan hortiina ka muuqataa waxa dilay nin xiriir soo bandhigtay iyaduna way ka diiday maadaama isaga diiday isaguna wuxuu go'aan ku qaatay inaannu nin kale ba guursan gabadhan oo isaa ku dhimato waanu dilay xaasidnimo heer uu ka gaaray wuxuu go'aan ku qaatay inaanay nin kale xaaskiisa ayna noqonin marnaba The girl who is killed for rejecting a man. Soo dhow marka la daawaday waa anigoo ah Nadrisi Eid fadlan muuqaalkan like saar Magaceedu waa Mia Markano waxay dhalatay 26kii Abriil 2002 sidoo kale hooyadeed waxa lagu magacaabaa Emma Gabriel aabaheed Marlon shaqadiisa kaliya ta waxay ahayd inuu muusiga qaraaco ambassador DJ ayuu ahaa wuxuu ka mid yahay DJ-yada ugu caansan Florida Mia waxay la dhalatay hal wiil oo walaal ahaayeen kaasoo ka weyna kuwaasoo labadooduba ay ku soo barbaareen kuna soo koreen Florida nasiib xumo labadooda waalid way kala tageen halka aabahood uu guursaday gabar kale gabadhaasoo lagu magacaabay aba Giselle Blanche oo la mid noqotay Mia hooyadeeda labaad oo kale. Mia waxay ku tilmaameen inay ahayd gabar jecel markasta inay wax barato sidoo kalena maskax badnayd. Waxay ahayd mid aad u jecel carruurta dhanka aabay ka walaal ahaayeen. Waalidkeed waxay sheegeen inay ahayd boqoradda gurigooda. She exceeded my expectations because you know she's such a beautiful girl. She's very smart. Know what she wanted. Was not easily influenced. What Mia wants, Mia's gonna get. Mia dugsigeedii sare waxay ka baxday ambassador ay dhameysatay Charles Flanagan. Waxay ku tilmaami jireen inay ahayd ambassador ay ku jirtay ardayda ugu firfircoon ee dugsiga. Mia 2020kii ay qalin jabisay iyadoo jaamacadeedii dhameysatay. Halkii ay Mia sanad firaaq ah ay qaadan lahayd durtaba waxay isdiiwaan gelisay college-ka Valencia. Hamigeedu wuxuu ahaa in waxbarashada ay heer sare ka gaadho. Mia markana way ka soo fogaatay magaaladii reerkoodu ay deganaayeen. Waxay kiraysatay oo kaligeed ay degtay guri. Nolosheeduna waxay noqotay mid ku kooban maray shaqo part-time ay heshay ay tagto iyo maray college-keeda qabato amba ay waxbarato. Kaliyata waxay ahayd mid u dhaxaysa shaqada guriga iyo waxbarashadeeda. Laakiin muddo kadib waxay si kedisa u kulmeen nin farsamayaqaan oo ka shaqeyn jiray goobtay deganayd. Ninka wajigiisa waxay ka aragtay nin aan fiicnayn inuu yahay sidoo kalena marar badan wuxuu u sheegay inuu jecel yahay isagoo welibana ku qasbaya inay balan u wada baxaan. Laakiin iyadu way diidi jirtay markasta hadalkiisana waxba kamay soo qaadi jirin. 24kii Sebtembar maalin Jimco ah 2022kii saacadu markay ahayd 5:00 PM ayay shaqada ka soo baxday Mia iyadoo rajaynaysa welibana inay diyaarad raacdo maalinkaas. Mia reerkoodii ay la hadashay iyadoo ku wargelinaysa inay fasaxa soo booqanaysay u imanayso waxay ku noqotay gurigii si ay u diyaar garowdo boorsooyinkana dharka ugu gurato. Laakiin se Mia bartaas ayay ku qarsoontay dibna looma arag. Waa la waayay Mia meel ay jaan iyo edib ay dhigtay. Qoyskii Mia waxay bilaabeen inay warwaraan markii ay Mia joojisay dhammaanba fariimihii ay u soo diraysay sidoo kalena waxay arkeen inaanay telefoonka qabanaynin markii dambana uu hawadaba kaba baxay moobilkeedii oo la xiray haddana qoyskii Mia waxay isku qanciyeen inay ku mashquulsan tahay diyaar garowgii safarkeeda muddo kadib ay saacadda ka soo wareegtay waxay arkeen saacaddii ay Mia diyaaradda ku qornayd inay timaado way iman weyday waana la waayay markan waxaa bilaabmay cabsi badan inay isweydiiyaan Mia maxay telefoonka u qaban weyday sidoo kalena maxay u iman weyday qoyskii Mia waxay isku dayeen inay muddo yar u samraan laakiin markii dambe way adkeysan waayeen waxaana isla markiiba la hadleen booliskii joogay magaalada Florida iyagoo ku wargeliyay inantoodii haba yaraatay wax dhaqdhaqaaqa inay ka waayeen sidoo kalena ay ahayd waqtigii diyaaradda ku qornayd inay timaado wax raad waa laga waayay Mia sidoo kalena booliskii waxay u howlgaleen inay raadiyaan Mia meeshii joogto saacadda kadib booliskii waxay si degdeg ah u yimaadeen gurigii Mia si ay u ogaadaan inay joogto iyo in kale albaabka ayay door jeer qaraaceen laakiin idina way ka furi weyday isla markaasba way shakiyeen iyagoo ku fikiraya talow gudaha maxaa ka dhacaya iyo xaaladdu sidee noqon doontaa askarigii wuxuu damcay go'aan ku qaatay inuu galo qolka Mia markii uu waayay cid u jawaabta laakiin albaabku ma buu ahayn ba mid xiran oo uu iska furnaa sidoo kalena miis aad weyn ayaa albaabka lagu soo riixay ambas lagu soo tiiriyay si aan albaabka u furmin askarti markaas way shakiyeen waxayna isweydiyeen Mia wax isku dayaysay qof u soo gelayay inay albaabka ku celiso waxay arkeen dahabkii Mia oo qolka ku dhex taatsan sidoo kalena dhammaan qolku inay alaabi ku dhex taatsan tahay qof kamida Mia jarkii
كيدا عم بس أقول كي كو حيجي قبر تجنيد بقى وحي ويدين قرما أيا كو جدا بسمية سوا كلنا وحي كو جوابتي ما أنت وحي إيش أكتي إني كو قرنت هاي ديارة دا أي سفر تهاي سوا كلا سكرتي وحي ويدين ما وحد شري قف إيد عدو كو آه وحي إيش أكتي إنه شروني لا يرهذو أرماندو كاسو إسكو دي شري مركز تا إنه مية دبا سوا كلنا وحو كدل بن شري إني شو كان سوا ذا بحان أرماندو وحو هامد مركز تا عدادين شري مية لكن مية مركز تا ويدي دي شرتي ولي جانا ما يتشعلين إني حرير لاسا مايسا بوليسكي عدين عدوي كوين أرماندو سيدو كلانا كيسكي ميا وحرات راع أه أمبسر دقدقا قوي كوين كيسكي ميا تاسن أسكرتي وحيكو كلفتي إني كعاجسان كنا فريستان قويسكي ميا مركز دا وحي لسو حالي يني سوو عيين بوليسكا فلوريدا إذي كمي توابي نين كولال كودا سيدو كلانا وي وين قف حوق سارة كيسكي ميا إنتاسك ديب وحي قو آنكو غارن إني سوصا فران سيدو كلانا أي غانتو ذكو باران قفكي كدن بيه أفضوب كميا سيدو كلانا إيدا كلوغو لحمي waaytan keda saacadu markay ahayd abaaro 8:00 subaxnimo qoyskii miya waxay maadeen qolkii ay ka deganayd guriga intaas kadib waxay qaraaceen saldhiga booliska si ay awood ugu yeeshaan inay gudaha u galaan qolka soo no hubiyaan baaritaan ku sameeyaan wixii meesha ka dhacay qoyskii miya waxay arkeen in booliska aanu waba yaraatay wax calaamado u sameeynin qolka oo lagu garanayo inuu meeshan dambi ka dhacay sidaas darteed waxay ku sii qasbanaadeen inay iyagu iskood baaritaanka u sameeyaan markii qolka miya soo galeen waxay arkan sanduuq yar oo huruud oo sarta hoosteeda yaala sanduuqan ay helena ma aha miday miya leedahay iyagoo baaritaankii wada wax yar kadib waxa qolka soo hor istaagay armando ninkii looga shakisanaa miya inuu afduubtay he said are you looking for mia i said who are you he said i'm the maintenance guy i heard you're looking for me wuxuu ku yiri ma miya ayad raadinayseen waxayna ugu jawaabeen adigu yaa tahay isna wuxuu u sheegay inuu yahay armando tani yaab ayay ku noqotay iyo walibana fajac waayo may jirin qof og in miya maqan tahay sidoo kalena aan ka ahayn qoyska miya iyo booliska runtii way la yaabeen iyagoo walibana ka shakiyay sidee ayad ku ogaatay baa lagu yiri miya inay maqan tahay sidoo kale waxay ka sii shakiyeen sababta uu ku yimid 9:00 subaxnimo isagoon wax shaqo ah lahayn maalintaas muxuu u yimid halkan intaas kadib qoyskii miya waxay go'aan ku gaareen inay diirada saaraan ninkan sidoo kalena ay baaritaan ku sameeyaan armando markii laga shakiyay ayaa booliska wuxuu u sheegay maalintaas miya inay ugu dambeysay 3:00 PM markay ahayd sidoo kalena wuxuu u sheegay saaxiibkii taati inuu ku wargeliyay miya in la la'yahay ambasi la waayay wuxuuna yiri sidaas baan ku ogaaday laakiin qoyskii miya way diideen hadalkiisaas iyagoo walibana beeneeyay waxayna ku yiraahdeen ma jiro qof taati la yiraahdo sidoo kalena cid garanaysa ma jirto aan adiga ahayn No one knows Tati. That's my whole thing. Not Tati even the roommate knows Tati. She's an employee, but you keep saying Tati is a friend and that you've all hung out together. No one here knows Tati. All her well, other friends showed up. Her closest people. Friends that live in the complex were all here with us early on. No one knows Tati. Only you. qoyska miya ayaa horow ogaa inuu armando ku waalan yahay inantooda sidoo kalena uu u soo diri jiray qoraalo waali ah isagoo walibana u ballan qaaday inuu siin doono dhaqaalihiisa nololeed haddii ay ogolaato inay noloshiisa la wadaagaan You talked about giving her your life savings. You cash out her money and you claim that you weren't in touch. Who told her gave her life savings? I never As a matter of fact, we're going to get a police report to pull your phone records if that's the case. damaan eedeymaha loo soo jeediyay armando iyo walibana habdhaqankiisa may noqonin marnaba mid booliisku cadeyn buuxda ay kaga qaataan waxay ahayd askartu inay xidhaan markaas armando sidoo kalena ay wareystaan laakiinse taasi may dhicin ee agsigeedii baa dhacay askartiina way iska sii daayeen walibana iyagoo leh ma jiraan wax cadeyna oo armando looga shakisan yahay qoyska miya ayaa gebi ahaanba arrintan aad uga cadhooday si xun uga xanaaqay waxayna go'aansadeen markan in arrimahooda ay iyagu gacantooda ku dhammaystaan si ay u helaan dembiilaha ka dambeeyey afduubka miya isla markiiba tallaabo ayay qaadeen iyagoo walibana dabagal ku sameeyay armando maray hortaagnaayeen guriga armando waxay la kulmeen dhacdadan aadka uga yaabisay si qarsoodiya ayay uga duubeen muuqaalkan isagoo walibana armando gloves xidhan yahay gaadhigiisana uu wax ka soo saarayo A blank, the blanket. Oh my god, that is my blanket!
Si dhaqsa ah ayaa isla markiiba waxay u qaraaceen waa booliska iyagoo u sheegay inay arkeen Armando oo wata shandad madow iyo galoofis sidoo kalena inuu watay jacket pinkiya oo ay lahayd Mia taasina waxay ka dhigan tahay Armando inuu yahay qofkii ka dambeeyay Mia waayitaankeeda isla markiiba booliska ayaa yimid guriga Armando laakiin sanasiib xumo askartu ma haysanin warqad baaritaan oo u ogolaanaysa guriga Armando inay baaraan ama ay galaan warqadaas ma haysanin taasoo u ogolaanaysa si sharci ahaan inay guriga ku baaraan laakiin si Armando ayaa aakhirkii u ogolaaday qoyska Mia inay galaan gurigiisa oo ay ka baaraan inay joogto iyo in kale nasiib xumo waxba way ka waayeen waani ku dareysteen sidaas darteed haddana Armando mar labaad waa fasax wuuna ka badbaaday booliska tani niyad jab weyn ayay ku noqotay qoyskii Mia iyagoo u maleynaya ugu dambeyn inay ku guuleysteen helitaanka inantooda sidoo kalena dambiilaha gacanta lagu dhigi doono isla maalinkaas arintii ugu la yaabka badnayd ee dhacdayna waxay ahayd in Armando la waayo dibna aan loo arag maalintaas kadib Armando waa la waayay meel alaaliye meeshu qabtayna ciidima garanayso Armando wuxuu ahaa ratida kaliya ee lahaayeen qoyska Mia sidoo kalena qofka kaliya ee og inay nooshahay iyo in kale qofka kaliya ee ogaan kariyay xaaladda ku sugan tahay Mia wuxuu ahaa Armando laakiin si imaka isagisi ayaa la waayay taasna niyad jab waxay ku noqotay qoyskii Mia wuxuuna ahaa qofka kaliya ee looga shakisan yahay kiiskan isla markiiba booliski waxay qaadeen talaabo sharciya sidoo kalena askartii waxaa amar lagu siiyay Armando hadii ay arkaan inay soo xiraan dhanka kale qoyska Mia ayaa runtii arintan aad uga siiniyay jabay meel kasta waxay ku faafiyeen sawiradii Mia iyagoo darbiyadana ku dhajinayay xitaa social media ayay akoon uga sameeyeen ay ugu magac dareen guriga ku soo celi iyadoo nabada dhammaanba bulshada ambas dadka waxay ka codsaneen qof kastoo arkay ambas xog yar ka haya inay la soo socodsiiyaan sababtoo ah muhiim bay u tahay 27kii September subax hore iyadoo welibana maalin isniina ay ahayd Booliska ayaa la soo wacay kadibna waxaa loo sheegay qof meeyda in laga helay garaash oo ku yaala dhisma dabaqa isla markiiba askartii si degdeg ah ayay goobta u tagtay ninkaas la dilayna wuxuu noqday Armando ninkii looga shakisanaa kiiska Mia markii la baaray meedkiisana wuxuu dhintay maalmo ka hor intii la deeyay Armando wuu dhintay wuxuuna ahaa qofka kaliya ee ogaan kariyay Mia meesha ay joogto sidoo kale qoyska Mia ayaa aad uga cadhooday inuu Armando doortay inuu qaado dariiqa leenimada kadibna uu istilo halkii uu ka cadeyn lahaa ambasa uu ka soo bandhigi lahaa waxa uu sameeyay markii uu istilay Armando waxa cadaatay inuu yahay qofka qafaashay Mia laakiin si wali family-ga Mia waxay ku rajaynayeen inay helaan iyadoo wali nool Mia iddadeed ayaa shir jira id qabatay taasoo ku sheegtay inaanay marnaba joojin doonin baaritaanka Mia markan baaritaankii wuu sii xoogaystay sidoo kalena waxa isku soo baxay boqolaal qof oo raba inay raadiyaan Mia Our family is strong. You know our family is big. You know we will never sleep one night until we get you home. We miss you. We know that you're strong. waxaa isku soo baxay oo welibana gacan weyn ka geystay shacabkii magaalada iyo welibana askartii FBI-di dhammaantoodna waxay wada deeyeen Mia iyagoo ka raadinayay kaymaha, wabiyada iyo buuraha mararka qaar isku soo bax ayay sameeyeen si ay ugu duceeyaan Mia in la helo baarayaasha kiiska Mia ayaa isku dayay inay dib u raadiyaan raadkii Armando maalintii la waayay Mia halkii uu maray iyo goobaha uu booqday markii lagu sameeyay dabagal badan waxa la soo ogaaday inuu booqday meel la yiraahdo Timberscone tani waa xaafad aad iyo aad u cabsi badan oo welibana xun kuna taala Orlando xaafadani waxay aan ku tahay dhammaan noocyada dambiyada faldambiyeedka iyo welibana mukhaatiraadka dad badan ayaa xaafadda iskaga guuray nabadgelyo darada ka jirta awgeed xaafadaasna waxaa ka dhisan ambas ku badan dhismayaal cidla ah oo welibana burburay laakiin su'aashu waxay tahay Armando maalinkaas halkaas muxuu ka qabanayay baarayaashu waxay ogaadeen inuu Armando halkan ku noolaa mararka qaar uu iman jiray koox baaritaan ahayd oo ku shaqo lahayd kiiska Mia ayaa October 2022-kii waxay heleen meedka Mia oo lagu qariyay meel kayn ah oo u dhow xaafadii Timberscone Mia waxaa laga xirxiray gacmaha iyo lugaha sidoo kalena afka waxaa lagaga duubay maro aad u adag iyo xabag jirkeeda markii la baaray waxaa laga waayay wax cadeyn oo sheegaya sidii ay u dhimatay wax nabarana waa laga waayay A body we believe to be that of Mia Marcano About an hour ago, detectives notified Mia's parents of our tragic news. Our hearts are broken. I miss my baby.
And I wish she had come home today. Mia waxa jiray hal wiil oo dhanka hooyo ay ka walaal ahaayeen kaas oo ka weynaa magaciisu waa Marlon sidoo kale aad ay isku jeclaayeen markastana sawiro ay wada gali jireen sidoo kale Mia walaalkeeda ka weyn markasta agtiisa kama maqnaan jirin Marlon niyad jab ayay ku noqotay markuu ogaaday walaashii inay ku dhimatay gacan qof kale markii ay dhimatay walaashii Marlon wuxuu gaaray heer xitaa oo jirkiisa uu ku sameystay tattoo sawirkeeda ah Marlon walaashii aad ay u jeclaa wulibana tattoo-gan uu jirkiisa ku sameeyay labada sawir midna waa maru yara iyo walaashii wuxuu isku keenay labadoodii sawir kadibna wuxuu ku sameystay laabta isagoo ka dhigay tan inay u noqon doonto xasuus uu markasta walaashii ku xasuusan doono bartiisa Facebook-ga ayuu ku soo qoray forever in my heart princess weligay qalbigayga ayaad ku jiri doontaa boqoradeedii sidoo kale barteeda Facebook-ga Mia haddaad booqato wuxuu ku sheegayaa inay ku jirto dadka dhintay kuwaasoo lagu xasuusan doono barteeda Facebook-ga account-ka ay ku leedahay waxaynu ogsoonahay waxyaabo badan oo inaga diinteena inaga xaraantinaysay inuu ku kacay Mia walaalkeed laakiinse waxa u geysay waa diin la'aan hadaba daawade qisadan sidee kula tahay عشر نوعية أيانات كقاعدتي قلبي جاجنا رد نوعية أي كرابتي نقوله وذاك دنك كومنتيجا واتكم هاد سنتا هاي هدي أتو قادي إلا إيرامات كموقال كان فضلا سيدوك لها إلا وين إنا لايك سارتو أصحاب تادنا لو ذاك فيديو جان أذيقو أشهر قرينيا مهد سنيد